qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay go'aanka madaxda dowlad goboleedka dalka qaarkood ay ka qaateen wadamada Khaliijka. Dowladda waa taageersanahay, dowladda dhexan taageersanahay, iidaana awoodda iskale wixii arrimo dibid ee ayaka iidaa iskale waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Caliya iskale hogaaminta baarlamaanka golaha dhexa iskale oo qaran wixii bannaan oo dibidda ee in lagu labo waaba mamnuuc. Runtii waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin central governmentga dowladda dhexe, awoodna uma lahan heshiis caalamiya ama agreement inay galaan ay la galaan wadamo maxaan ku raadaa heshiisheeya sida Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta sida Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay go'aanka diblomaasiyadda ama maxaan ku raadahay arrimaha dibadda waxaa looga dambeyn karaa oo maaragta go'aankeeda iskale central governmentiga ama dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aniga isma lihi dowladaha qaybta ka ah oo maxaan ku raadahay state-yada go'aan ama diblomaasiyad ayay gaari doontaa. Sacuudi beryahan Sacuudi ya santri iyo Imaaraad ba santri iyo maxaan ku leeyahay dal maamul goboleed kala qaybsan waxaan taageersanay anaga dowladda dhexe federaalka, waxaan ku taageernay Sacuudi Carabiya waa dad walaal ah, qadarna waa dad walaal ah, dhexdooda dhexdhexaadin unbaan leenahay moogi in maxaan ku leeyahay qolaa la kala safan. Okay, arrimaha Khaliijka ah dowladda dhexe waxyaabaha ay ka qaadatay waa arrin xukuumadda loo idmaday waaye, waa arrin dastuuri ah sababta ay tahay arrimaha dibadda ah waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe. Maamul goboleedyada shaqo kuma laha, maamul goboleedyada waxay leeyihiin fikir ahaan inay dowladda dhexe raacaan ay leeyihiin, la tashi waa ay ku leeyihiin, laakiin go'aanka qaadashada waxaa iska leh xiriirka dibadda, waxaa iska leh dowladda dhexe. Aragtidayga horta dowladda dhexe oo qaranka iyadaa saxan nimanka maamul goboleedyada loo dhiibay gubernatorial waa awood madaxweyne ma haystaan waddanka, waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, reer wasaare uu leeyahay, marka khosaar oo wax loo dhiibi waa maana awood hadda ay wax ku raacaan ama ku diidan ma laha, gubernatorial waaye seedkooda ogaadana waddanka sharci waxaa ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukumo Ilaahay ka sakow. Marka maamul goboleedyada gubernatorial waa maana ay ismudi madaxweyne inay yihiin, dowladda inay raacaan waa ku qasban yihiin.